xubnahanka ee dhalinyarada ee xilalka kala duwan ka haya xisbiga xaakimka talada qaranka ayaa kulmiyay ayaa shaaciyay inay gudahaan ba iskaga bixeen xisbigaasi isla mar ahaantaas inay u diga rogteen xisbiga mucaaridka ee wadani waa kuwan ay ugu arimahaasi ka hadlaya ay waa sudan warash sudan dhalinyarada ahna la taliya arrimaha dhalinyarada xisbiga kulmiyay waxaan caawaan ka cadeynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga kulmiyay xisbiga kulmiyay markii aan banaan ka joogay waxaan u haystay inuu yahay xisbi qaran laakiin markii aan galay waxaan ogaaday inuu yahay muqbaarad u shidan jeegaanta waxaan u sheegayaa dhalinyarada soomaaliland in xisbiga midnimada iyo horumarinta soomaaliland uu yahay xisbiga wadani haddii aad doonaysaan in soomaaliland horumar gaadho anigoo ah maxamed yuusuf saafe waxaan cawaalan ka cadeynayaa oo ahaa guddoomiyaha guddida degmada maxamed mowge ee kulmiye kana shaqaynaya in badan oo ahaa raggii ugu horreeyay ka furay xafiiska degmada kulmiye maxamed mowge inaan iska casilay oo aan ku biirnay xisbiga wadani markii aanu eegnay waxqabadka ama sida uu shaqaynayo xisbiga kulmiye anigu magacaygu yahay khadar xasan kaahin ahaana af hayeenka degmada maxamed mowge ee xisbiga kulmiye ahaana guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada waxaan anu biirkayga iyo maankaygaba qaba aan halkan ka cadeynaya inaan iska casilay xubinnimadii aanu hayay xisbiga kulmiye kuna biiray xisbiga isbeddel doonka ee wadani markaan dhallinyaradii iyo dadkii iyo bulshadii baan la tashanay waxaanu ka dhariigsannahay xisbiga kulmiye muddo 8 sano uu dalka haystay waxqabad la-aan oo mar walba uu xisbigii kulmiye isagoo isku markaad furay oo uu leeyahay berri maanta ka fiican markaa taas waxay ka dhigan tahay maanta waxba maanaa qaban isagii baa isku cadeeyey waad ogtihiin oo xisbiga kulmiye wuxuu dhaafi waayey waddadii ceergaabo ee reer soomaaliland oo dhan dhiseen anigu ah magacaygu yahay daawud cali yaasiin ahnaa xoogayaha sportska ee degmada maxamed mowge kana tirsanaa xisbiga kulmiye annagoo anoo halkan ka cadeynaya caawa inaan iska casilay xilkan u hayay kulmiye una diga rogtay xisbiga isbeddel doonka ee wadani anigoo magacayga maarig axmed ismaan aana guddoomiyaha garabka hidaha iyo dhaqanka ee xisbiga kulmiye aana caawa waxaan halkan ka cadeynayaa in aan xilkii aan u hayay xisbiga kulmiye ee degmada maxamed mowge aan iska casilay kuna biiray xisbiga horumarinta iyo cadaaladda ee xisbiga wadani waxaan kaga baxay xisbiga kulmiye waxyaabo badan oo ah in masuqmaasuq iyo dhallinyaratadii aan guddoomiyaha ahaa oo ballanqaadiya aan jirin loo ballanqaaday waxaan caawa annaga iyo dhallinyartaydiiba garab siinanaa xisbiga wadani haddii aan nahay ururka socdg wariirkoo saar wararka telefishinka caalamiga star tv hargeysa.